bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada Puntland aan salaamo qof walba meesha joogo aan salaan iyo bogaadin oo hawada u soo mariyo salaan kadib maanta oo taariikhdu maartay ay tahay 23 bisha laba bari kadib waxaa loo madlan yahay hadii Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo maartay fududeeyo in ay maartay deegaanadeena ka qabsoonto doorashadii golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland waxaan jecelaystay marka anoo runtii arka muhiimadda ay leedahay ee arintaas ay u leedahay deegaankeena ay u leedahay dadkeena ay u leedahay dawladnimadeena ay u leedahay horumarka in aan runtii bulshada la wadaago aniga mas'uuliyadda is saaran oo ah maadaama ay tahay qof walba oo naga mid ah inuu dowrkiisa ka ciyaaro dowrka kaga aadan horumarinta iyo dawlad dhiska iyo ma aragtay wax walba oo lagu horumarinayo dalkeena runtii barnaamijka doorashooyinka golayaasha deegaanka ama si guud in dadku ay fursad u helaan inay u codeeyaan cidda ayagu ay markaas u arkaan inay masaalixdooda ka talinayso waa barnaamij weyn waa barnaamij mudan in runtii aad iyo aad ma aragtay bulshada loogu wacyigeliyo waa barnaamij mudan in qof walba oo naga mid ah ka qayb qaato barnaamijkan doorashadan qof iyo cod ah ee golayaasha deegaanka waxay runtii muhiim u tahay horta marka koowaad waa xaq qofka reer Puntland uu leeyahay oo dastuuri ah xaqaas dastuuriga ah waxaan aaminsanahay inuu fursad siinayo qof walba oo ma aragtay laga yaabo inuusan awal fursad u heli karin inuu ama codeeyo ama loo codeeyo waa runtii waa xaq dastuuri ah oo fursad siinaya dhammaan aqoonyahanka dhalinyarada haldoorka bulshada dadka ma aragtay wax ku oolka ah inay u tartamaan oo ay u soo istaagaan bulshada inay hagaan waxaan rabaa marka inaan ugu baaqo bulshadeena sharafta iyo qiimaha badan inay runtii barnaamijkaas aan ku baraarugsanaano qof walba naga mid ah uu istaago qofkii aan kaarka qaadan oo kaarkiisa qaato qofkii kaarkiisa haystay laakiin laga yaabo inuu ku fakarayay codaynta iyo ma aragtay muhiimadeeda aan fahamsanayn inuu fahmo waxaan rabaa inaan iraahdo maanta Puntland fursad bay haysataa fursadaas sida dadkeenu u beeqaamiyaan baa horumarkeenu ku xiran yahay sid marka taas loo helo waxaan bulshada ugu baaqayaa kow qof walba oo ka mid ah bulshadeena oo ma aragtay arintaa ka qayb qaadan kara kii cod uga qayb qaadan kara kii wacyigelin uga qayb qaadan kara kii si kale wax u fududeyn kara inuu ka qayb qaataan ugu baaqaya waa marka labaad ee dadka waxaan ugu baaqaya codeynaya dadka aqoonyahanka dhalinyarada dadka ma aragtay haldoorka bulshada ah runtii in ayagana fursad la siiyo oo si dadkeena iyo deegaanadeena iyo dalkeena uu u horumaro in bulshadu u codeyso dadka haldoorka ee fursada helay runtii waa fursad weyn waxaa laga yaabaa halkii kursiba awal hal qof inuu soo magacaabi jiray oo maaragtay golayaasha councilka deegaamada laakiin maanta ay fursad u haysano halkii qofba inay u codeyn karto intaasoo kun oo qof marka waxaan oran lahaa fursadaas aan ka faa'iideysano shacab weynaheena waxaan ugu baaqayaa inaan fursadaas aynaan iska dayicin halkaas marka waa baaqa ku aadan muhiimadda ay noo leedahay doorashada 23 bisha dhacaysa sidoo kale waxaan rabaa walaalayaal dadka ma aragtay bulshada indhaheeda ah oo culimadu kow ka tahay oo macallimiinta iyo iskuulada iyo jaamacaduhu ka mid yihiin oo dadka haldoorka ama ma aragtay hoggaanka bulshada ka mid yihiin oo odayaasha dhaqanku ka mid yihiin labada bari ee doorashada ka hartay in runtii aan ka qayb qaadano
وقف والبؤدة ذا الجليه ماشي وجوجو إن لقى عضيه ضد كان الجوع يجليه إن عضيه مهم إيه معها أنا جا حسب جا هي شخص جا لكن واحد ربع إن كوي راح وقف والب إنه سح القامه إن عدي أما حزب جي هو أركو إنه مهمين ومسؤولية قف كي أنتو كاركيس جورجا دكتا عن عضين أما كاركيس بقى عن ضونا رنتي وحنا مسنا هاي إنه مسؤولية قبي أو ده وحى ويا أدو فرصة ده هي الكرينا ضد كاجا يدعان كاجا يضل كاجا أد رنتي أت كاجا مارته أوجه اللي صو إن أت كهرتو إن مركا باقاس جود بان ربي مانته إن أندرو waxaan rabaa inaan fursadaan uga faa'iideysto inaan u mahadceliyo gudiga doorashooyinka ee Tibet iyo madaxda runtii dawladda oo ayaguna dadaal badan bixinayay guul iyo barwaaqaan u rajaynaya dhamaan ummada reer Puntland aad iyo aad u mahadsantiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga أدبا معمل سيادة كون كاغا لعاق وديغا تدفلنا راع تلمامها سو سعودا دراع حدق سيداد سيداد لح حدق أكون كاغا بانجيغا سلام حدق لعاق تا أدريسو كدبنا أفرقس كوقور معلومات كاغا فاهين تا لعاق تا أدريغي سيد سيادو هشو تحراع قالي لنبر سيريد كاغا سهلكا سيادو ديغا تد لعاق تا ما ogtahay in shirkadda Golis ay ku keentay internetka ugu xawaaraha sareeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable kaas oo gabi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu ka goyn internetka shirkadda Golis waxa ay diyaar ku tahay in ay ku geliso gurigaaga xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan garaac hal sideed hal oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba